haddaad i doorataan haddaan magaalada nabad keeni waayo baabuurta waaweynay yaan gadaal ka geli jid la xiraayo ma jiraayo wallaahi suma wallaahi wallaahi suma wallaahi daawayaal kusoo dhawaada calaamsida media fadlan haddii aan ugu cusubtahay subscribe saarku meel furta wararkii ugu dambeeyey ra-iisul wasaare xasan cali khayre oo ku rafanaya baarlamaanka cusub ee maamul goboleedka puntland islamarkaasina isku bedelay inuu dilaan noqdo maadaama caawo fal ka dhacay nabadoon lagu ugaarsaday islamarkaasina dil ka badbaaday ayaa waxaa la leeyahay waxaa ka dambeeyey ra-iisul wasaare xasan cali khayre oo kasoo horjeeda in beesha waceysle gaar ahaan lafta lagu magacaabo cali gaafane xildhibaanka u dhiman oo isku soo sharaxay cabdinaasir aadan cusmaan oo si weyn ugu soo horjeedo madaxweyn ninka lagu magacaabo ra-iisul wasaare xasan cali khayre taas oo laga yaabo haddii uu xildhibaan noqdo oo islamarkaasina guddoomiyaha baarlamaanka isku sharaxo haddii uu noqdo cabdinaasir guddoomiyaha baarlamaanka federaalk guddoomiyaha maamulkaasi galmudug waxaa meesha ka baxaya rabitaankii khayre iyo farmaajo islamarkaasina dhulka ayaa lagu jiidayaa madaxweynaha ay rabaan inay halkaas soo doortaan si kastaba ha ahaatee khayre ayaa isku bedelay dilaa islamarkaasina nabadoon kasoo horjeeday ayaa caawo gurigiisa lagu weeraray magaalada dhuusmare wararka qaar ayaa intaasi ku daray in halkaasi uu ka badbaaday nabadoonkaasi hase yeeshe dhinaca kale wararka naga soo gaaraya magaalada dhuusmareeb ee caasimada maamulka galmudug oo ay ka socoto howlaha doorashooyinka ayaa sheegay inuu khilaaf xoogan ka taagan yahay mid ka mid ah kuraasta ay beesha waceysle ku leedahay galmudug islamarkaasina si weyn uu qabiilaysta ahaan ugu soo horjeedo ra-iisul wasaare xasan cali khayre beesha waceysle oo 8 kursi kule xildhibaanada baarlamaanka galmudug ayaa laga qabtay 8 ka mid ah halka midka 8aad ay diidan yihiin inay qabtaan guddiga doorashooyinka galmudug maadaama uu amray ra-iisul wasaare xasan cali khayre taas oo odayaasha ay soo gudbiyeen cabdinaasir kursiga dhiman ee waceysle ayaa waxaa iska leh lafta cali gaaf wuxuuna nabadoonka leh saxiixa soo gudbiyey inuu cabdinaasir aadan cusmaan noqdo xildhibaankooda islamarkaasna ra-iisul wasaare xasan cali khayre ayaa soo amray oo yiri ninkaasi uu noqonin balse guddiga doorashooyinka galmudug ayaa laba jeer diiday inay liiska xildhibaanada ku daraan cabdinaasir aadan cusmaan kadib markii sida la sheegay kasoo baxay ra-iisul wasaare xasan cali khayre sida ay dad xog ogaala u sheegeen warbaahinta qaar islamarkaasina uu yidhi marnaba guddiga uha aqbalinaha ninka lagu magacaaba cabdinaasir oo odayaasha ay soo magacaabeen maadaama cariiri uu gelin doono lafteyda murasada ah islamarkaasina ee guddoomiyaha baarlamaanka ra-iisul wasaare khayre ayaa isku bedelay dilaa iyo qabiilaysta islamarkaasina u xaglinaya inuu guddoomiyaha baarlamaanka noqdo lafta asiga uu ka dhashay ee murusade cabdinaasir aadan cusmaan ayaa aad loo hadalhayaa inuu isku sharaxi doono xilka guddoomiyaha baarlamaanka galmudug taasoo dhibaato ku ah xafiiska ra-iisul wasaare xasan cali khayre iyaguna loolan ugu jiro kursiga guddoomiyaha baarlamaanka xafiiska ra-iisul wasaare xasan cali khayre ayaa u olanaynaya inuu guddoomiyaha baarlamaanka galmudug noqdo maxamed nuur gacal oo kasoo jeedo beesha khayre ee isku laf ay yihiin ra-iisul wasaare xasan cali khayre islamarkaana ay ka tirsan yihiin oo ka tirsan yahay la taliyaha ra-iisul wasaare xasan cali khayre guddiga doorashada iyo xafiiska ra-iisul wasaare khayre ayaa isku dayay inay laaluushiiyaan nabadoonka leh saxiixa xildhibaanka beesha cali gaaf balse waxay dhammaan odayaasha dhaqameedyada isku raaceen inay wataan cabdinaasir aadan cusmaan ayna ka laabanaynin go-aankaasi saas ayaa keentay in caawo lagu weeraro hoygiisa nabadoonkii ugu sarreeyay ee beeshaasi islamarkaasina uu ka badbaado ra-iisul wasaare xasan cali khayre ayaa dilaa isku bedelay xildhibaanka u dhiman beesha waceysle abgaal ayaa noqday kursiga ugu adag xildhibaanada kulmudug waxaana isugu tagay xafiiska ra-iisul wasaare khayre iyo mas-uuliyiin kale oo diidan qofka uu oday dhaqameedka usoo xulay xukuumadda soomaaliya ayaa dadaalkeeda ugu badan ku bixinaysa sidii musharaxa ay wataan ugu guulaysan lahaayeen kursiga madaxweynaha galmudug waxayna taasi ku suurto geli kartaa keliya qofka ka socdo nabad iyo nolol oo noqdo guddoomiyaha baarlamaanka galmudug si kastaba ha ahaatee khayre oo dilaa isku bedelay waa halkaasi waa markii uu ku fashilmi lahaa markii uu soo baxo cabdinaasir islamarkaasina beeshaasi ay wadato si kastaba ha ahaatee arrintaasi khilaafka xooggan oo ka taagan yahay kursigaasi wixii kusoo kordhay dib ayaad ka daawan doontaan dhinaca kale xildhibaan odawaa oo soo dhaweeyey musharaxna ah dhaarintii xildhibaanada cusub ee galmudug odawaa oo ka socda xasan sheekh maxamuud ayaa u tartamaya xilka madaxtinimada galmudug islamarkaasina haddii uu ku guulaysto nabad iyo nool waa guddaysay musharaxa madaxweyne cabdiraxmaan maxamed xuseen odawaa ayaa soo dhaweeyey dhaarinta xildhibaanada oo maanta ka dhacday caasimada gobolka galmudug ee dhuusmareeb xildhibaan odawaa ayaa galabta saxufiyiinta la hadlay ayaa sheegay in muddo 3 bilood ah ay socoto howlaha lagu soo xulayo baarlamaanka galmudug maantana ay tahay waxa lagu farxo in xildhibaanada la dhaariyey si howlaha dhiman loo dardar geliyo ayuu yidhi master odawaa ayaa dhinaca kale ku taliyey in lasoo dhammaystiro 6 xubnood ee ka harsan baarlamaanka kuwaas oo uu tilmaamay inay u maqan yihiin arrimo dana gaara loogu leeyahay balse ay diyaar yihiin odayaashii soo xulay lahaay
taasoo uu jeeday ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa aqta gadaal kaga fadhiyo isla markaasina diidan inay qaar ku soo baxaan waxa uu dhinaca kale gudiga farsamada ee dhismaha galmudug iyo madaxda sare ee dalka xusuusiyay in wada dheer loo soo maro in la helo maamul dadka deegaanka ay ku mideysan yihiin loona baahan yahay inaan la beer dareynin fursada haatan muuqata ayuu yiri Master Odowa Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowa oo hore u soo noqday wasiirka arrimaha gudaha ee soo dhisay galmudug ayaa soo dhaweeyay xal u helitaanka tabashooyinka ahlu sunna wuxuuna ka digay in laga weeciyo howshooda socota sidii shacabka galmudug ay u yeelan lahaayeen ayuu yiri maamul ka shaqeeya danahooda isla markaasina dadka dhan ay wada leeyihiin Odowa ayaa ah musharaxa keliya ee u cad inuu halkaasi ka soo baxo isla markaasina isku kalsoon inuu halkaasi bannaanka soo dhigo qorshihiisa siyaasadeed dhinaca kale ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa la kulmay James Iswaan kulan xasaasiya ku yeeshay Muqdisho isla markaasina ka hadlay arrimaha halkaasi ka jira ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa wakiilka qaramada midoobay ee Soomaaliya James Iswaan ayaa maanta kulan la yeeshay magaalada Muqdisho isla markaasina arrimo badan falanqeeyay Khayre iyo James Iswaan ayaa ka wada hadlay arrimo ku saabsan xaaladda looga hadlayo siyaasadda dalka isla markaasina cakirin oo meel kasta ay ka taagan tahay mucaaridnimo isla markaasina dowladda qaabka u shaqaynaysa gabi ahaanba la diidan yahay kulanka ayaa waxaa sidoo kale diiradda lagu saaray arrimaha doorashooyinka qaran ee 2020 dhammaadkiisa iyo sida ugu habboon ee qaramada midoobay u taageeri karto sida lagu sheegay war ka soo baxay ee UNISOM isla markaasina la yiri qaramada midoobay waa ay taageersan tahay doorashooyinka James Iswaan ayaa la kulmo kala duwan kala leh isaga oo maalmo ka hor kulan kale la qabtay gudoomiyeyaasha labada aqal ee baarlamaanka dalka iyagoona la kala hadlay arrimaha doorashooyinka iyo qabanqaabada iyo sidii loo qaban lahaa kala hadlay si kastaba ha ahaatee James Iswaan ayaa galgalo badan isla markaasina siyaasadda dalka si weyn u falanqeeya oo rabo inuu halkaasi soo bandhigo si kastaba ha ahaatee James Iswaan ayaa doonaya in dalka cadaalad lagu dhaqo isla markaasina doorashada ay u dhacdo si halkaasi ay si sax u noqoto si kastaba ha ahaatee arrintaasi haddii aan ka gudubno dhinaca kale qaramada midoobay oo digniin culus u dirtay ama ninka lagu magacaabo Soomaaliya oo ku dhow inay lumiso xaqa codeynta qaramada midoobay Soomaaliya ayaa ka mid noqotay 7 dal oo ka mid ah qaramada midoobay oo weyn doonto xaqa codka golaha guud ee qaramada midoobay taasi oo ay ugu wacan tahay bixin la'aanta dhaqaalaha xubinnimada ee qaramada midoobay afhayeenka qaramada midoobay ee Stephen ayaa farta ku fiiqay in dalalka dib uga dhaceen bixinta lacagta xubinnimada ayna xaq u leeyihiin u yeelan doonin ayuu yiri inay codeeyaan golaha guud ee wadamada qaramada midoobay ayaa ka kooban 193 dal waxaa kaloo ka mid ah dalalka arrimaha saameynayo Venezuela, Lebanon, Sao Tome iyo Barin Sibe meesh lagu magacaabo iyo dalka la yiraahdo Comoros, Gambia, Lithuania, Tonga iyo Yemen ayaa la yiri qodobka 19aad ee xeerka qaramada midoobay ayaa dhigaya in xubinta muddo 2 sano ah ay bixi weydo dhaqaalaha aanay ka codayn doonin golaha ayaa la yiri laakiin golaha wuxuu u ogolaan karaa codeynta xubinta haddii ay la timaado wax loogu qanci karo oo ku aadan sababta aanay u bixin gunnada xubinnimada ayna dhacdo xaalad aanay waxba ka qaban karin ayaa yiri Soomaaliya ayaa ka mid ah wadamada darajada hoose kaga jira dhaqaalaha adduunka wuxuuna wadanka mar dhow ka soo baxay dagaal sokeeye inkastoo aysan weli jirin dowlad awood leh oo wax soo saar ku filan waxaana dhaqaalaha dowladda kaba dowlad shisheeye oo ay ka mid yihiin hay-adaha qaramada midoobay ayaa yiri Soomaaliya ayaa waxaa loo soo jeediyey digniin culus oo ku aadan arrintani waxaana laga codsaday inay si degdeg ah u bixiso lacagta sidoo kale Venezuela oo ka mid ah wadamada codka weyn doono ayaa dad lagu qiyaasay 4.5 milyan oo qof ka cararay Venezuela tan iyo sanadkii 2015 iyagoo ka baxsaday sixirbarar adeegyada bulshada oo aan ku filnayn amni darro iyo kala qaybsanaan siyaasadeed oo ka dhex jira dalal mar ka mid ahaa kuwa ugu taajirsan Latin America maadaama uu wadanka lahaa kaydka saliidda oo aad u fara badan sidoo kale dalka Lubnaan ayaa wuxuu wajahayaa dhibaato dhaqaale midii ugu xumeyd abid 10 sano waxaana ka horkacay qiimaha korontada waxaana dadweynaha Lubnaan ka cabanayaan canshuur badan oo lagu sugay
ama lagu soo rogay waxeena codsanayaan in la beddelo hoggaanka siyaasadeed ee dalka haysta tan iyo markii uu dhamaaday dagaalkii sokeeye ee 1975 labaatan waddan oo kamid ah 193 dal ee ka diiwaan gashan qaramada midoobay ayaa bixiyo 83.78% lacagaha UN-ka la siiyo halka 173 dal ee kale ay bixiyaan 16.22% oo keliya toban kamid ah labaatankaasi waddan ayaa waxaa xusid mudan inay iyaga bixiyaan 69.89% oo kamid ah 83% oo ka bixiyaan labaatanka waddan ee lacagta ugu badan siiyo qaramada midoobay. Si kastaba ha ahaatee, Soomaaliya ayaa digni loo soo diray isla markaasina waxaa la yidhi haddii aadan bixinaha lacagta kamid ahaanshaha gunnada qaramada midoobay, waxcooda halkaas kuma lahaanaysayaan. Siyaasiyiinta qaar ee kasoo horjeeda nabad iyo nolol ayaa waxay leeyihiin lacagaha musuqmaasuq lagu bixinayo iyo laaluushka lagu bixinayo maxay qaramada midoobay ugu bixi waayeen si halkaasi coday ugu lahaadaan. Si kastaba ha ahaatee, lacagta laaluushka ayaa annaga keliya isku adeegsanno, meelaha wanaagsan laguma adeegsado. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Daawadayaal, habeen wanaagsan, fadlanala joog oo calansida tiim ka mid noqo. Subscribe saar gombeelka furo. Haddaad ii doorataan, haddaan magaalada nabad keeni waayo, baabuurta waaweynay yaan gadaal ka geli. Jid la xiraayo ma jiraayo. Wallaahi, suma wallaahi, wallaahi, suma wallaahi.